ta surprise ali haji hees soo soo qaaday wayl dhigisnis. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kula walaasad aad iyo meel kasoo dhinay daafida ka joogtaan oo barkala muqaal cusub soo dhawaada saaxiibyaal ugu horreynta waxaan ka codsanayaa muqaalkeena like saarto bogiga facebook aad tan waxaan uga heynaa diga daawanaysna war iska soo follow gare youtube kana subscribe saar inta badan marana marka waxaan leeyahay let's go boqol kun subscribe in gaarno in yar baan uga dhawaadin saasanka ugu haynaa marka waxaan leeyahay ma sha Allah wad ku mahadsantiin saayigu soo biirsan say subscribe tii u socoto thank you walaal saaxiibyaal asxaabta cusub waxa la soo dhawaada asxaabta hore joogtina waxa leey anigu waxa la Cabdisaaq news magac waan iska bedelay hadda Cabdisaaq inta taqaanay awl official iyo Cabdisaaq Maxamed waxa aan isaa taqaanay magacaas waan bedelay anigu waxaan maanta laga baabaa waan igu waxa la Cabdisaaq news marka halka waxa igu soo fariisaynaa aniga xogta ugu dambeysa social media hadii aad doonaysid inaad xambaarish heshid barton soo fariiso kadina subscribe saar youtube ka page ka magrasa soo follow gareeso wax kasto ka dambeeyo social media ku cusubna halkan ayaan kugu soo gudbinayaa daawada wadfantay soomaa aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibyaal maanta iyo xog kale oo cusub baan saaxiibyaal idin wadaa ee idinkana intaanan idin soo gudbinin waxa ka codsanayaa inaad gorantii like muqaalka like saa u saar sidaa like saas bulay suulka ee samaha saada tawaqalad muusi saa u saar mahadsantahay saaxiibyaal oo idin mahad celiya xadkum hadal iyo mahadalin taa ugu balaaran ugu horantii ima joker aan taabana balan waxa ka horumay clip keenay waxa ka horumay ba clip keenay wada taabana kadina waa tumaas weydiinaysa haaska cusub ee magaranka ugu gursaday ilka caasay taana waa ka daba geeniyay horta waxa ka horumay muqaalkeeda aan yarada taabana yaa ta surprise ali haji hees soo soo qaaday wayl dhigisnis. Arinta kale qosanka badan waxay tahay waxa la yiri oo maanta social media ku jirta ma taqaana oo aalada TikTok ta aad u haysata Nicma Joker cameraman bi ka ahayd arooskii xajkiida marka waxaan Nicma Jokeray wallahi funny waa tahay aad iyo aad baa ku taagartay horta gabadhaan qalbigiinida ka jeclaato Frida Mugtay marka waxa ku leh mar hadii aad udagay cameraman u ahayd arooskii waxaan ku xitaa Snapchatka waxa lagu boostay soo deynisay arriga aad ku salaaya ku badal beesh ku arkay ma taqaana waxa jira inaan arkay in Nicma Joker ayuuna xaqin kasoo gelinaysay waxa product ku haysinaysay isaguna xaqan xaas kasoo gelinay marka waxaan leeyahay waa inuu noo fahantay moogtay dadku hadda isfahmeen waxa ka muhiimadan moogtay marka Nicma Joker ka caato way isfahmeen waxba laga qaadmay hadal iyo hukum midna uma baahna wad fahantay Soomaa Nicma Joker haas suba sabrays looga dhigay way soo baxaysaa way soo guuxaysaa wax kula yaku dhaafine ya ha wad fahantay Soomaa adiyad waxaan maqal jiray gudalle waa gadiisiyey haddu soo galay gudalle gudaha xalni kareera badan moogti marka waxa la idinka casal laba xidig la tahay anigu wax digban ugu loo dinaa midii labaad iyo midii waxa ka minan gaad moogtay in laba xidig gaashaanba ugu dambeysa lagu qalin jiray moogtay marka haddii dhig gaashaan ragii gaadna aad baa ku salaamay wala culimada oo badarka gaashaan ta gaari wajanta sawa adiyad aan arko dambeyn idinka daba geeyay wax weeye ma sha Allah xasko subil ka xasko horto soo dhawina wax lay soo dhaw ee wax kulay ku soo dhaw faamiga buuqa hadalka iyo magaranka social media halaynta sidaa waa lagu hadlayn doonaa walku qaada dhigi doona cirkana lagu gaarsiin may dhukama laga qaadi doona waxaan ku waxaan noqon doontaa gabadh ugu hadal inta badan social media waxa ay sameysay haasi ka buuti koob mugti social media waska inka mugtay si saacad gaaba ya in waxa weeyaan ilka caase in horta wax la sii soo dhaw ilka caase horta waxaan ku wani maanta kan saxidna haa Soomaaliya laga xishoo wani sandalad iyo durayda la xidda waxaan ku wani tolka la xidda waxaan ku wani kan saxka heerka kursiday waxaan ku maanta Soomaalida kale uu ka duwan yahay tartan gelin mayno heesaha gooladana soo badi baan leenahay moogtahay dalka cas wuxuu guursaday inaan lagu magacaabo ee magaceeda oo saddexan la yiraahdo ee nisaan ku maqan ilaahan ee magaranka waxa weey gabadh ganacsataa oo reer Mareykanka balse laakiin haddii ku nool ee magaranka qaarada Yurub joogta oo ganacsi qaarada Yurub kula wax leedahay product la yiraahdo maxaa la tarow war in maadan reeyal dad xun baa YouTube ka daawan ogahay oo aan fiicnayn oo magaranka aan si qaldan wax ka turjumi kara laakiin ganacsiga inta xalada Muusa yaabay product soo saartay Muusa yaabay marka aan ma garanay sababta looga jeedo Muusa yaabay sababta ay productkeeda ugu baxsan ma garanay inta soo productkeeda wax la Muusa yaabay hadii aad Muusa yaabay soo marsato inanay wax noqon sinan aad quruxdaada wax ugu saalas ugu goosto odfanta Soomaa wasay dayduna leedahay aad dad maasidiin muqaalka soo badan maayo siina badan maayo SD ga soo dhawaan leedahay muqaalka la isaara bugeen ee magaranka soo fulo kareya Nicma Joker wax lay hambal yahay lagu soo qaaday ilkaasna wax lay hambalyo aad baa idinku mahadsantahay hambalyada leeyahay subscribe saara like kareya bye bye insha Allah.